kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Oodhuin ee xarunta gobolka Dadmadheedh. Warbaahinta kula hadlay ee garoonka Maxamed Cali Stadion ee magaalada Oodhuin ayaa waxay eedeymo kale u soo jeediyeen isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Dadmadheedh, iyagoo sidoo kalena ka xaalmariyay xildhibaan ka tirsan golaha deegaan oo sheegeen inuu ku gafay isuduwahoodu. Sidoo kale, dhalinyaradani ayaa mar kale waxay dhawaaq dheer kaga codsadeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in uu ka bedelo isuduwaha, kaasoo ay ku tilmaameen mid gudan waayay waajibaadkiisa shaqo. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo ka hadlaya arrintani. Horta baahiyo badan oo gobolka jira ayaanu arkayn oo shaqadiisa. Waxaa kaloo aad aragtaa in dhalinyaro badan ay kubaddiisa ka daysay dhibaato dhinaca ah, waayo gowladii kale ee maanta la dhinaca ama la isku midka ahayn oo haysta roogag iyo garoono tayo leh oo fiican. Maadaama markay ogaadeen dhalinyarada gobolka Dadmadheedh inaan haysan mid garoomo noocaas oo kale, ay kubaddiisa ka daayeen. Isuduwaha maanta dhowaad wuxuu ka hadlay inaan wixii isugu yimi aan ahayn dhalinyaro sportiya, laakiin dhammaan waxa aan sport qof walba u garanay. Dhammaan intaan ka joogtana waa ka mid ah, ayay ka mid ahay dabada naga leeyahay may jirin. Wuxuun baanu ka hadlaynay baahiyii gobolka ee uu iska dhagamaray iyo shaqooyinkiisa aanu helin. Wasiir, waxa habeen hore waan hadalnay hadalkaygii hadalka maa soo qaadan. Marka aan ka hadlo maxaa aha baahiyaha gobolka, maaha isku dib oo qolma boos maanta joogo, waayo maanta isku dib gobolku leeyahay ma hayo, maaha shaqadiisa, wuxuu hayaa shaqo kale oo qaran. Wiilna wasiir waxaa kaa codsanay inaa wasiirkan muxuu ahaa wasiir naga bedeshid isku dib ciyaaraha, sababtoo ah male aqoonteedii male kartii sports ma hayo, shaqadiisa waxay noqotay in muxuu ahaa heer deme heer gobol u kala shaqeeyo, taana kuma taagsatanahay dhalinyarada gobolka. Halkan kale waxaan ka beeninaya xal ugu hadlo, wuxuu yidhi meesha wax kaga shaqeeya dowladda hoose waa shaqaalaha dowladda hoose, maaha odayaal, waa dhalinyara dee, waana sports. Xaq waxay u leeyihiin inay wixii muxuu ahaa jira ka hadlaan. Haddaad leedahay muxuu ahaa raggii dowladda hoose ay la hadlay, ilaahay baa been u sheegtay. Rag waa rag dhalinyara, waa rag maanta mustaqbal gobolka garanaysa. Talabada halkan waxaa ka siinaynaa muxuu ahaa xildhibaanka golaha deegaanka, kaasoo yidhi wuxuu ka dambeeyay muxuu ahaa barnaamijkii habeen hore lagu hadlay. Wuxuu sheegtay xalay waxyaabo badan, wuxuu yidhi fiisi lacsacaalo baan baxnay, berberaan baxnay buu yidhi, sibiile baan baxnay buu yidhi, muxuu ahaa boor maan baxnay buu yidhi. Taas waa lacag aan waa shaqaysanay, lacag aan iska warranaan ku tagnay weeyaan. Haddaa waxba ka qabamayda arkayga annagu maanta laga bilaabo isku dib noo yahay horta ma jirto isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa tahay waxaa lagu soo igmaday inaad dhalinyaradan heer iyo darajo gaadhsiiso, isjacayl, isdhexgal, wanaag, ixtiraam iyo sharaf inaad siiso ee loogu talagalay isuduwa bise, laakiin hawshaadii iyo xigmadaadii toona kamaad soo bixin. Iminkana ah kabtanka waaberi, waxaanu sheegaynaa annaga iyo kooxda horyaal la idhaaha jimcaha koob aanu qabsan doono sideedana isu soo abaabulay, waxna ku tusi doono isuduwaha gobolka Dadmadheedh. Aanu leenahay isuduwo annagu waxaanu keensanay waa taa si, laakiin aad wax allaala waxaad noo qabatay ma jirto isuduwo. Annagaana maamuuska iyo sharafta dhexdeeda ka samaysanay koobkaasuna insha allah saanu ku wadno, jimcaha ayaan dhigi doonaa, garoonkana tusi doonaa, kana hadli doonaa isuduwuhu. Wax allaala wax uu dhigay inaanay jirin. Waxaanu caddaynaynaa maanta inaanu ahayn sportskii magaalada halkuu isagoo yidhi hal inaba ka jira wax sportsa warmtasmurumasoobeen waxaan caddaynaynaa maanta haddaan nahay kooxii magaalada iyo dhalinyaradii sportskiiba isuduwahani shaqa uu sportski u leeyahay ma jirto isuduwo. Waxaanu macaa fahansanayn wasaaraddu inay tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha si, laakiin isagu uu fahmay inay tahay wasaarad ciyaarad keliya oo dhalinyaradii meeshii ku dhex saaray. Marka waxaan leenahay isfahnaan baan haysatee wasaaradda, waxaan u sheegaynaa baa qudirinaa inay isuduwahan fadhiidka ee caaga ay naga sii bedesho. Dee waxaase kooxada aragsa waa kooxii heer koowaad iyo heerka labaadba ah, sportsbay diyaar u yihiin, waxaa haystaa caqabad far badan, garoonkii laanbaa haysataa. Isuduwuhu waxaas dana kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa oo kale dano kale gobol iyo meel kale aanan ujeedin. Caalmarinta xildhibaanka dowladda hoose oo uu yidhi isuduwaha iyagu wuxuu ka riixay dhalinyarta, waxaanu leenahay xildhibaanka maadaama isuduwuhu meel kaga dhacay uu yidhi dhalinyartii gobolka waxa dabada ka riixaya xildhibaanka iyo dowladda hoose, arrintaasina ahay arrin waxba kaba jiraane. Waxaanu leenahay xildhibaanka annaga kaa xaalmarnay, xildhibaanka si degdega xaal uga siiya.
وسارة دلنيار تيا عيارها يا قصي سارتن طلبات حال مرنت دلنيار تي كوب كان قاتي شمعي ودم بي كوب كاسة وشلكتي سدوه إنه شمعي ودم بي كوب ناقبتي دلنيار تنا وكبها عبورتي تاسو أي ترين كوح فيرو ودوينا وقبل كتوك دارنا قاتمي ونقبتي كوب كان مشاهد كل جو حشاي مشاهد يوسف بلاله مدحدين عملنا هاي دلنيار تنا حال قاتها ما دامو وشلكتي استغوا سمعتي سيد فعلي قلب كسد حاد إنه يري ما أنت دوي ما يش واحد سبورتيس كم هاللي هاللي عبد الله قتيل ويا مويا حنش يجي إنه يسدوا هالقبر في جاي استا إنه وسارة دوتاي وسارة دبلين تيجي سبورتيس لما أرى وسارة سبورتيس كلية تا إنه وسارة تيجي وسارة دبلين تيجي سبورتيس سبورتيس كنا عنو هين إنتي إنت عيار إسا إما أنت هالك شو تو كلية تا أنا سبورتيس كهلو كفر بدي يورش يجي إنه قلب كفر ذا حويا دريش يسدوا دليش يسدوها وامد شرتة وقبل كتالا واحد شرتة قرون أيكوب بحري قال يا فري لا تنكون أضل أيكوب بحري واحد وكي هلا قرون مجالد كونه هذا قرون كاو واحد كم قرر وقية كليته واحد نورش قرون كاس أو شرتة أو أنا رجني أو ستة أو سبعة مكوي شرتة إلى الباب بدل اللي قصتي أو اللي حلو قصتي تاس نوادي عاتم وقفيس بس sikastaba haatee waxay soo taraya cabashada ka soo yeedhaysaa dhalinyarada kubadda ee gobolka Dadmareede ay kaga soo horjeedeen isduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Sabad Cali Axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star magaalada Oodweyne